kudhawaad 30 sano oo wariye caalami ah kadib Sahal Cabdulle waxa uu 10kii sano ugu dambeysay ku howlanaan dhaqashada xoolo ka kooban lo iyo ari iyo sidoo kale tacbashada beer ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Guri uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa ku nool 30 neef oo lo ah waxay dhalasho ahaan ka soo kala jeedaan dalalka New Zealand, Ingiriiska, Mareykanka, Canada, Brazil, Holland, Soomaaliya iyo wadamo kale. Sahal Cabdulle waxa uu sheegay in dibi ku nool Yurub iyo Ameerika ay wadanka gudihiisa ku dhalaan lo kale. dibada qaar ee gudaha dalka looda kale ku dhala ayaa geeriyooday sanado kahor waana mid ka mid ah dhacdooyinka aan hore loo arag ee aan kula kulmay xirada loodan lagu haayo. badankooda laba hadda waxa waaye dhinacan Mareykanka midii dhagaha dheereedan ku tusinahay waa Brazil kuwan madowga cadaanka iyo kuwan kale original English bay ka yimaadeen oo Jersey-ga adoo afar nooc baa taala midaan Frisian-ka la yiraahdo midaan Gear-ka la yiraahdo maxaan ku ugu daraa Jersey-ga keenay Frisian-ka ugu fiican ugu caana badan laakiin caanahooda xamar markii la gaaro Maarso iyo Abriil hawadeeda aad u kululshahay neefka cunto ma cunahayo sidii maartay qof hargab ku dhaco kale asaga dhareer iyo hargab cimilada dhibaysa alxamdulillah shilin iyo halkaan ma jirto oo iyo gandiirgana waa ka fognahay oo hadda saa u jeeda xamaraan ku dhaxaya tanna ma ahayn magaranaysa hadda tijaabiga ahayd oo 40 sano waxyaabo badan baan ogaaday looda xiradan ku nool waxay leedahay magacyo kala duwan oo mid walba isu yaqaan magaciisa markii loogu yeero waxaana kamid ah weel lagu magacaabo Sahan magacaasi uu u bixiyay Abwaan Cusmaan Cabdullaahi Guure waxaan Ustaad Sahal kala sheekaystay magacan iyo sababta uu ku yimid weeshaan waxa la yiraahdaa Sahan dibiga abeedna waan tusin doonaa oo masawirkiisa waxa ku jira computerkay markii dhalatay baan sacan waa sac muhiim ah baan guuraan waa maadaama aniga af Soomaaliga xogaa la iga badiyo waxaan niyo arintan dhacday waxaan rabaa inaan magac oo waliba waxaan galiyay xujaan siiyay dhowr xaraf aan badnayn marka waa Sahan waa 6 xaraf oo maleenahay kelmado marka uu tagay wuu aamusay magac buu ii sheegay markaas yiri maya wuxuu yiri Sahan kaan ii macne af Soomaali ahaan waaga hore Sahan waa wax la sahmiyay haddaan helaan anaheedu waxa waaye annaka waxaan sahminaynay neefkan hadii la bedelo neef caanahiina kordhinay environment-gana u adkeysan kara ka abeed meel qabow iyo waxaas ku marka hawadeena iyo cimiladeena neef la qabsan kara caanaheena nasiin kara marka tii Sahankeenu waay sidii baa Sahan loogu dhajiyay codkeeda xataa ku duwan yahay codka Soomaaliga raacay macnaha muuqaalku waa isbedelay madow wajiga cadaanka u jeedaya caloosha cad iyo qoobka cad iyo saynta cad waxay ka keentay aabaheed codka xudunta macasha hadaa fiiriso loodan macal male tan macal bay leedahay macasha mujeeda xudunna waa leedahay kuwa kale xudunna male macashan laadana male laakiin midii dhalayso waxaas dhan way tuuraysaa midaan waxa la yiraahdaa abiyan waan isku taqaanaa hadda waa tan oo anoon la hadlin baa hore ka aaday hirtii wata ila soo aad abiyan ho kal hiima kal ho waxa way saacadii looda kale u jeedaa cuntada la siinahay kal caanaha loodan ayaa waxa iibsada qaar ka mid ah shacabka ku nool Muqdisho iyo deegaanada ku teesan waxaana si weyn u soo raadiyaa bulshada qurba joogta ah maadaama aad loo ilaaliyo nadaafadda caanaha sidoo kale waxaa lagu maalaa qalab casri ah oo laga keenay meel ka baxsan Soomaaliya oo tayadooda aad u sareyso caano horta waxa weeye dhaqaale ahaan maanta hadda tiraahid hal neef oo noocan ah 40 litir amal buu keenayaa hadii laakiin maamulkeedii iyo waxeedii saxday cuntadeedii waxeedii saxday marka waxa uu dhinmaa 7 neef oo Soomaaliga waa run loo Soomaaliga caanaha fiican oo caanaha maartay kuwa tay ahaan borotiinka iyo subaga laakiin waxa ogaataa meesha hal neef ka qoodinaysa waxa qoodinaysa 10 neef marka ugu dambeysana waxay noqonaysaa kharashka ku baxay marka in hal neef haysid ninkii marka Soomaaliga ahaa adoo 4 neef haysta wuxuu baanaanayaa inuu magaranaysa 40 neef 40 neefna space-ka meeshii lagu hayn lahaa cuntada cuni lahaa waa culays saa la socotidna wadankii waa soo yaraanaya
cuntooyin laga fikiray caafimaad qabkooda iyo borotiinka ay leeyihiin ayaa si maalinlaha loo siiya lo'dan waxaana lagu shiidaa makiinad laga keenay dalka Denmark oo ka mid ah waddamada Yurub sidoo kale waxaa halkan ka shaqeeya dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraya ku dhawaad 10 qof oo midkiiba ay ku dul nool yihiin ugu yaraan 5 qof oo kale dhacdooyinka la yaabka leh aan ku soo arkay xirada waxaa ka mid ah in digada ama saxarada lo'da laga sameeyo gaas cuntada lagu karsado oo awood u leh in gurigan oo ah mid weyn iyo sidoo kale xaafadaha ku teesan oo kaafiyo maalintii ugu horeysay hadda maqlaysa halkan halkan soo taf ogahayna halkan fiir dhinacaas mujida halkan waa gaaskii soo arka hadda ka hor marka la suubiyo marka ugu horeysa hal bil baa geedan waxay qaadaa 5,000 oo litir marka waxaa ka hadlaysaa 2,500 oo diga 2,500 oo biyo marka xogaa design-ka marka hore naga khaldamay birtaan oo kale hadda gudiga ku jirta halkan caag bi ahay tan meesha nooguma dheganayn habeena marka kor intii laga furaa la hilmaamay in la xiro 8 saac habeenimo tan soo dhacday geedkan jabisay tanna waa dhacday ilaa halkan ilaa xagga 5,000 oo litir ilaa qoobka wax ku gaarahay subax nagu gaartay adigu geedan dib ugu noqday birtaasan ku dhajiyay tan ku dhajiyay tan waa bedelay tan hadda dan iska laalaaday ma fuqays alxamdulillah waa hagaagtay bil kadib markii furnay hadda halkan hadda furtid waxa maqlaysaa gaaskii maqlaysaa laakiin wuu ka baxay tuubadan u soo binay tuubadan marka darbigan ala dalooli darbiga markaan daloolina hoos bi hadana dhulkan qodna marka waxaan diidahay inay dad ku joogsadaan ama dabbi u dhaweeyaan